كلامك بعد ما هذا ما انت ذي لهاي بس كله إله ما ده سنقول حد بدن إن قال نبض قبلنا يسوق كان كياني إن أنا قو اسمه اللي هي عيب في كل سؤال هو يسوق بالكاوتر وايو هذا وقف كل ما تشير دلنا لها وقف بالكام كل دلنا لها أوتر أنا قول دلنا يا رأني وين شوقي أنا شقاء أرضي أنا وين شوقي أنا قو شقاء أنا وين شوقي ما أنت أنا وما ضحاني الحمد لله رب العالمين فير أوتر واحد عضي مدحونا تمرد السومان لما أمريكا إنه كان بينك وجري إذا صار رعني مدحونا وفي السرني كانوا ملا لما دو كي مدا يصبر يره راوتل واحد ناس هو قري سلطان دول سلطان دول بوكوري أنا جاي أقول لك سلطان دول بالا إلى هذا وأنا سلطانة سلطان دول بوكوري وأنا ما عندكم بدي شيء ها لبي يسدتك وانا كل يسنا كاي قاضي كاشي ورب يسنا كاوينا وركما وينين فرصة ما نقول قاضي كوني وحنا صوغ على سلطان إبراهيم وحسن إسبر كاشي نك سلطان إبراهيم بالايرا سلطان إبراهيم بالي مكان بدي شيء سا وارس وكرا سبب الله هاي تبي تبي حوار نيو أول دمية شو قصدك وربنا كده لنا قاضي كوني شو قد أيوه إن وقبل كايجي waa gobol aan isla kaaga ma aqoon badna waa gobolkii aqoonta waa gobolkii xataarada waa gobolkaan islaado iyo dadkii sanadku qabto soo barisaa ugu sayra wax badan bay ku kordhin lahayeen maanta igu dambeysay sanag waxaan ugu maamahay war anaga qoreyda galbeedka reer sayra odayga wuxuu tahay hadduu islaantiisa la dagaalamo cimaamadu ku dhuftaa dabadna wuxuu yidhaa maanta islaantii baan ku xayramo cimaamadan ku naxan la qashay idinna ilaa islaanta xabad baa ku dhufataan intay lusu jiraa waa kaafiye kala dheeri waynu ducaynaynaa waa gobollo dad wanaagsan waa gobollo aada u khayraad badan si laakiin waxaad sooranaysaa intii wax garadka ahayd iyo intii wax u baratay iyo intii aqoonta lahayd intiiba way iskaga yimaadeen oo galbeed bay yimaadeen dhibaatada markaa waxay isugu hadhay in aqoontoodu aad u hoosayso oo taada ilaa maanta aarso un garanaysaa waynu ducaynaynaa khayr badan lahaa si aynu leenahay waa gobolkaynu dhammaanteen ka soo jeedno anagu waxaan idhaahdaa war saami qayb isma galbeedka nagu rogaye meeshan dhul qaybta ha la galo dibaa nagu noqono meeshiyo meesha waashimaan baa ka sii ahaydeene dhulka qaybtayadii baanu doonayna sheekh samaruun halkaasu ku aasanyay sheekh ciisa ku aasan sheekh isxaaq baa ku aasan meeshaa baa ilaah baa inaga talee aan dhul qaybta u doonanay la waa mahadsan tihiin sida galgacarkay soo dhisan waanu ku amaanayaa khayr badanna ilaah wuu ina kala siinayaa kumahoodu ximaa u dal berigii igu horeysay awtar idan baanu ka dhacnay horta aan idiin sheegay nin aanu saaxiib ahayn oo imika sheekhu maxamed daahir dhowo la idhaaya aniga ayaa la yidhi ninkii hebel gabadhu guursanayay allah u naxariistay uu dhintee nin kala doonaya weerar baanu halkaa ka soo qaadnay awtar maalintaas ay igu horeysay خير بدن بايل هاي نقله كل مين تينا سؤال يروي قصون نقول نقول تي بس كده سلطان سلام شر در هذا عسل ماذا نقول هاي هرجيس ويدي ويدي وني ما حد يمر الوقوف فيه ما أنت نقول لي ويدي تيم برار توا شاب ده أنا يرو للي يرو إن أيام ما ملكه نقول يسكول ليدا دكمة مكمشن ليدا عدادك قلمدك مقارنة ما تحضوها maga halkaasan ka soo qaatay inagu bari hore iskuuladeenu waxay lahaan jireen buugaagta textbook iskuulka waa la shaabaday jiray koonfurna soo lagama yaqaano dabeedana cusub maamulo laga dhigay buugaagtii shaashabadeeyay saxiixaan ku saxiixaan oo ku yaraad kaaday
dabeed noolkaas ee markan waa director tiin baro magac horto halkaas uga raax hargeysana waxa keenay shaqaalaha bahal LBC leeyahay laga soo hor duri jiray markii la soo bedelay LBC gaga soo riyay xafiiska imtixaanadka ee hargeysa laga soo bedelay 80kii markaa la furay dabeedna bilbaad xamar iska joogay wasaaraddu ba waxay soo diistaa demalan italiyaan leedeen imaan tiin baro tiin baro iyadoo magaci suuqa si galay ayaan in kasi ma tiin baro imaan magacay kaliba way laabi in magacaas ku khasaaray ma hoo shaabada waxa wanaagu maan ku shaabadeena waxa ku maan la shaabada sayid baadin xuseeniya aad baan iyo hoos kor iyo hoos baan soo wareysan doonaa waa wada joognaa magaala aan baqay xuquuqdadka qaba midna maaha waa magaalada aanu yaro koriye iyo aanu weyn iyo aanu madaxda isugu kay dirtay khayr badan baan idinka raasinaya waxa idinka filinaya waa khayrun ila aqoontaas ila garab gashaan oo igu kaabtaan ana waxa ballan qaadaya kulli tabashooyin baa iska jira nooc kasta haadaan sudan saleem meel wax badan baan soo hirmaxaya waxaan kuul waxa ku ballan qaadaya waxa ku soo hirmayaan kula mustaqaan ana waa idin la mustaqaan insha Allah خير بادر حسينية والسلام عليكم ورحمة الله